udana madaxweyne munaasabadani waa 82 guradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u qaybinayaa 4 qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyay mudan madaxweyne 1914-kii waxaa la aasaasay ciidankii loo odhan jiray Rakuur, Kaamil Kool loo odhan jiray, amba Rakuurleed loo yaqaan oo awta garan jiray. Ciidankaas wuxuu shaqaynayay ilaa 1924-kii. Waa muddo 28 sano ayaa ciidankaasi ay Soomaaliland lahayd. Ciidankaas waxaa la baabiyey 1924-kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Soomaali Scout ee loo odhan jiray Soomaaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay wuxuu shaqaynayaa 60-kii. Waa muddo 18 sano iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku bedelay markii dambe markay gobolnimada helay ciidankii loo odhan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awsar macalimiin oo noqday aasaas oo noqday maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidanka booliiska ahaa. Waxaa saldhigu noqday macalimiin oo noqday ciidankii Soomaaliland Scout-ka ee markaa isku darsigii kubira. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay muddo 30 sano. Kadib markii ururkii SNM oo balaadhay halgankiisii 1919-kii waxaa la jabiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jabiyey. Waxaa markaa wadanka lagu soo noqday kii oo aan waxba oolin oo wadankiina burburay. Wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur oo hogaaminayay may ahayn wax dhaqaalaha, waxna meesha uguma iman. Dadkuna ma wacyi gashanayna wuxuu ahaa dad isdeedaqaad ka soo gudbogay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciid abuurto, may gaadhsiin. Labadii sano ee haysana saasay ku tageen. Jabadii soo galay ila meesha dhaqaala ma oolin. Nin walba wuxuu tagay reerkiisii kontaroolay sameeyey qiyaala qiyaala sameystay qaarkood sameysteen nabadgelyadii baa khatar gashay. Waa la isu gudubaan madaxweyne mudan ayaa la mar weeyey. Marka koowaad waxaa mar kasta u mahadnaqaynaa anaga wasaaradda gaashaandiga iyo dadkii u socdaa matashada tarliimaha badan aan ka soo wada qayb gashay oo ugu horreysiinayno dalka wareeraha maalin ee Jabuuti oo hogaaminayo janaal Daawad Cali Maxamed iyo saraakiisha kala duwan oo lagu wado iyo taliyaha toogga la socda liidarada jeneraal Burhaanu iyo taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida jeneraal Maxamed Xaaji dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si aad ugu mahadnaqaynaa madaxweyne iyo mudan ayaalyo mar weyn dalkan walaalaana ee Jabuuti waxay noo soo galeen xiliyahoogii dhammaan taliyihii ciidanka Booliiska uu ka mid yahay, taliyihii ciidanka madaxtooyada uu ka mid yahay, taliyihii ciidanka ilaalada uu ka mid yahay, taliyihii ciidanka dhulka uu ka mid yahay. Haddaad eegto ciidanka Jabuuti hogaamadii ugu muhiimsanaa uu ka mid yahay hogaankii horumarintu, hogaankii maaliyaddu, hogaankii ciidanka oo dhammaantood waatan ku sugan oo waxaa ka maqan madaxweynihii iyo taliyaha jeneraal Sakariye iyo xasan siido nabasugiguya dhammaan waanmaamadaa mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti. Taasina madaxweyne waa ugu af ka shaqaysay siyaasadda reer gudaha iyo ta gobolka iyo ta caalamkaba ku saabsan inaan kula noolaano dalka dalalka walaalaha in adduunka nagulano mid walaalnimo iyo isdhexgal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane madaxweyne mudan ayaa lo mar weyn sida la socotaa maalin walba ciidanka qaranku
يدمان إذا ماذا كل دوان يطلقوا واحد نفتو وهم أما وهم أو عمان إنسان سمعنا أن بالكلية هرمون مطلاب صلاي دمان إذا ما راينا قد انتي انتي كشيء دي سهر وقلي انتي نكلام وعمان أو بالكلام وهم مرتي بنتي إلى هنا هم حرشتوا فاتحة لنا مرة لكم مع حسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله waxaan hambalyeynayaa dhamaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan arflay iyo dablay saraakiil xigeen saraakiil hoose saraakiil sare jeneraalo iyo xaasaskooda ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadka waqtiga waqtigiisa inaanu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12 bilood soo socda iyo sanadaha badan ee dambe soo socda hambriyada ciidanka kadib maanta wixii ciidanka laga oran lahaa taliyaha ciidanka wasiirka kooxdii aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa qaranka Soomaaliland iyo gobolka oo dhame ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda ee amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba waxaan aad iyo aad ugu hambaryeynaynaa inay waajibaadkooda guteen Soomaaliland nabad ku ilaaliyeen gudaheeda dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan ka gudbanahay oo cadawga horumarka ah caalamka oo dhan waajibaadka ciidanka qaranku waa laba iyo ciidamada qaranka oo dhan waa kuwo waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Soomaaliland xuduudaha wixii ku soo xadgudbay ee gardarro iyo cadaw laba waa in muwaadinka Soomaaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa ammaan ku helo oo ammaan ku saaxdo meel kasta oo dalka Soomaaliland ka joogo labada waajib oo ciidamada kala duwan qaranku guteen shardi baa ku xiran waxay fulin karaan waajibaadka iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go'aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya distoorka iyo shuruucda dalka kana amal qaadanaya xukuumadda golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay shardigaasi ku fulayaan maaha mid ayagu iska wataan taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhuga distoorka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahayn waa sababta adduunka oo dhame madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka marka waxa isku xiran awoodooda ay ku ilaalinayaan dalka nabadiisa iyo difaaca qarankaba iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golaha la doortay taana way fuliyeen oo si buuxda amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan waana ku maatay qarankuna weydiin ugu